Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad soo noqoteen idinkoo nabada oo aad iyo aad sidii aan idinku dirnay ka sii qurxoon. Rag waaweyn oo xoog badan baa idinka muuqda. Wixii loo baahnaa wey askariga caadadii saas wey markuu tareen ka soo baxo nin buu noqdaa asagoo wiil yaro caataa soo gala ciidanka asagoo xoogle buu ku dhex jiraa ciidanka. Marka aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa dalkiinna waa ku soo noqoteen. Maaragtay waxaan leenahay inaad ku soo guulaysteen waxbarashada soo qaateen aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan u celinaynaa waddankan Turkiga oo na siiyey waxaan ku dhahdaa jaaniskaas noo siiyey ciidanka in lagu soo tababaro aa ku soo tababartaan. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa kaalintii aan idinkugu talagalnay inaad ka soo baxdeen oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo militari darm ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinkan waa idinku ammaanayaa. Waxaan leeyahay dalkiinna waa ku soo noqotay waa soo dhowaada. Waxaan kaloo oon rabaa inaan si gaar uga hadlo waxaad ku soo aadeen ood maanta tababarka soo dhammaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta waa 10 April, waad ogtihiin 12 April waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal maalin baa ka dhiman.